بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. magacaygu waa Ustaad Khalid Abdi. casharkan aan maanta qaadan doonana wuxuu ku saabsan yahay Lesson 1, waa casharka koowaad ee buuggeena cusub Introducing Other People. waa isbarista dadka kale markaad isbaraysa weyaan. Introducing waa isbarista other people, waa dadka kale markaad isbaraysa weyaan. marka waxaa wada qaadanayaanba wada hadlaya maxamed iyo hamse iyo faiza. maxamed baa hadlaya, wuxuu yihi halo haye master hamse, master hamse I would like, waxaan jeclaan lahaa to meet inaan la kulmo your colleagues, qofkaad wada shaqeysaan ah Mrs. Faiza. halo haye master hamse, master hamse I would like, waxaan jeclaan lahaa to meet inaan la kulmo your colleagues, dadkaad wada shaqeysaan ah Mrs. Faiza, inanta Mrs. Faiza la yiraahdo. Hamza hadlaya, wuxuu yihi it's pleasure, farxad bay ii tahay to meet inaan la kulmo Mrs. Faiza. it is pleasure, farxad bay ii tahay to meet inaan la kulmo Mrs. Faiza. Faiza hadlaysa, waxay tiri it is pleasure, farxad bay ii tahay bay tiri to meet inaan la kulmo Mr. Muhammad. It is pleasure for me to meet Mr. Muhammad. farxad bay ii tahay inaan la kulmo Mr. Muhammad. halkaasu maanta cajalkiina inuu jeegay ku saabsan introducing, isbarista other people, dadka kale markaad isbarayso. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.